qaar kamida odayaasha wax garadkiya dhalinyarada beesha galbeedka gobolka Sanaag oo habeenkii xalay kulan ballaaran ku yeeshay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceyrigaba ayaa waxay si muujiyay miisaan la u taageereen shirka beeshaasi horanta doorashada madaxtooyada Soomaaliland ku qabsan doonto degmada Ceyrigaba kaasi oo dhawaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa isla markaasina laga taageeray gobolada ay deegan beeshaasi waxayna odayaasha iyo dhalinyaradani digniin u direen cid kasta oo isku dayda inay carqaladeeyso shirka beeshaasi u ballansan tahay bartamaha bisha toddobaad ee sanadkan aynu ku jirno iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa aynu ku taageerayno shirweynaha qabsoomi doona muddooyinka soo socda insha allahu tacaala ka qabsoomi doona gobolka Sanaag ee u qabsan doono biilweynta Bicida Yunis Cabdiraxmaan waxaan halkan ka baaqwa jeedinaynaa inaanu soo dhaweynayno shirkii uu ku baaqay suldaanka guud ee Bicida Yunis suldaan qoor dheere iyo waxgaradkii kale raacsanaaba waxaanu leenahay dadka carqaladeynaya shirka ka soo horjeeda ee siyaasiyiinta ee siyaasadda ku lug leh inay ka daayaan shirka faragelinta iyo waxyaabaha lidka ku ah annagu ka gobol ahaan iyo ka qabiil ahaanba shirka waan taageersanahay waanuna soo dhaweynaynaa runtii gobolka maadaama ka dhacayana anagu waxaanu diyaar garowday gogol xaarkii inaanu dhigno shirka waxaan taageereynaa shirka waxaanu ku taageereynaa inuu ku dhaco insha allah taala inta doorashada ka horreysa waxaan kala xusayaa halka xusayaa boqorka guud ee beesha Biciide boqor buur madow oo runtii isaguna ka ah shirka nustambeedka ama gustambeedka loo noqonaya waxaan runtii isaguna ugu baaqaynaa inuu waqtigiisa uu isaguna doorashada ka soo horreysiiyo waxaanu ku taageereynaa adduun iyo hanti mid kasta oo loo baahdo intubay waxay diyaar u yihiin shirkaasu waqtigii la sheegay inuu qabsoomo 15-ka bisha Julay inuu qabsoomo diyaar loo yahay dadka dhex gelinaya macnaha siyaasadeed waxaanu leenahay shirka ka daaya siyaasadda halkan waxaan taageeraa mugi miisaan la muujinaynaa shirka qabsoomi shirka ay leedahay beesha Biciide ayaa ka tashiga ee qabsoomi doona 15-ka bisha Julay ee shir ka turjumaya baahida reerku u qabo inuu ka shiro ayahiisa taa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo tiisa dhaqanba waxaan soo dhaweynaynaa shirkan lagaga dhawaaqay Hargeysa ee shirka dhaqan ah ee ay qabsanayso beelweynta Biciide wax aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa 15-ka bisha 7-aad ka dhacaya degmada Ceyrigaba intaa kadib waxaanu cambaareynaynaa nimanka siyaasiyiinta ee siyaasadda iyo dhexgeliyay shirka dhaqan ee reerku leeyahay wada kala shishibinta iyo arrimaha siyaasadeed soo dhexgeliyeena waa ka soo horjeednaa shirkana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waana dhacaya waana qabsoomaya cid suurtaagi kartaana ma jirto waxaanu leenahay midwidka meelaha ka hadlayana urjifooyadii ku gowracan waa dhacaya shirku ee karaama seegina waxaanu leenahay diyaar baanu idiinahay dhammaantayo intan halka joogta iyo intigii ka badnaydoo maqaniba bisha toddobaad in shirkaasu qabsoomo ayaanu diyaar u nahay waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa hablihii ka hadlay ee taageeray iyo dhalinyaradii ka hadashay ee taageertay bisha toddobaad shirkaas ku qabsado sidaa daraaddeed waxaanu soo dhaweynaynaa shirka beelweynta Biciide ay qabsanayso annagoo ka kooban dhalinyarada garadag ceelaf weyn Ceyrigaba dhammaan waan u dhannaa waxaanu leenahay shirku waqtigiisa buu dhacaya bisha 15-keeda buu dhacaya diyaarro waa loo yahay dhalinyaro iyo waayeel iyo haweenba waxaanu leenahay qolada dowladda u shaqaysa ee waqtigeedu gabaabsiga yahay halkaa waxba kuma jiraan oo ku absaamina hawshaas way dhammaatay shirkuna waa qabsoomaya waxaanu si mugiyo miisaan la u taageersanahay shirka beelweynta Biciide ayaanu si mugiyo miisaan la u taageersanahay kuwa ka hadlaya meelahaane shirka macnaha leh ma qabsoomayo waxaanu u sheegaynaa haddaanu anagu degmada Ceyrigaba oo inaanu gogol u dhignay shirka gacma furan ku soo dhaweynayno dadka caalqaladaynaya ee wasiirada isku sheegaya ee waqtigoodu dhammaaday waxaan leenahay inaad arrinta ku hadhay iska fadhi meeshaada hawlku taallana maaha Biciide iclaamisay shirkan isagaa leh isagaa ayisa ka tashanaya si mugiyo miisaan leh ayaanu u soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol cidda qanjaqanjaynaysa waxaanu leenahay buraari baa yidhi hortay uurkii fabars ku gowracan sidaa weeye waxaanu leenahay shirku waa dhacaya dadka dowladda u shaqeeya danta leh shirka Biciide noqon maayo saambuse laga adimay nin dabiib la leeyahay dembi uu bad leeyahay xalka doon la leeyahay isaga u daranta oo daaraanta ma ogola annadaysa ma ogoli deebaaqday u mudan qaban kara shirkaas wuu qabsoomayaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrigaba.